inaad xog badan ka hesho aad la noolaato nimanka abwaanada la saaxiib. Dee waxaan filayaa fadhi kastoo abwaanadu ay leeyihiin jacayl kama maqna. Hadduu ugu yaryahay waxa weeyaan haddii laba saddex laga yidhaahdo. Waxaa kale igu yidhi haddii aad doonayso taariikhdii tagtay inaad wax ka ogaato nimanka abwaanada la saaxiib. Otolow nimanka abwaanadii taariikhdii tagtay maxay xog ka hayaan? Waxa weeyaan iyagu maansooyinkay tiriyeen iyo waxay wax ka yidhaahdeen iyo xogurinta ay hayaan ay sameeyeen ayaad wax badan ka dheehanaysaa taariikhdii hore iyo sidii uu ahaa iyo wax walba. Waxaa laga yaabaa waxay hayaan abwaanadii hore, dee waxaa imika ragga abwaanada aad la fadhiisataan, anigu maalin in badan baan la fadhiistaa nimanka abwaanada, ilaahay ha barakeeyo, wax badanna waan ka faa'iiday. Waxyaabaha ka faa'iiday waxaa ka mid ah dadkeennii hore Soomaaliyeed sidii u noolaan jireen. Waxa weeyaan haddii abwaanku aan waxba ka odhan wuxuu hayaa afar ama shan abwaan oo kale wax ka yidhi. Waxaa kale igu yidhi haddii aad doonayso inaad wax ka ogaato waxa soo socda timaadada, iyagana way odorosaan, wax badanna way ka yidhaahdaan abwaanadu. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa wax badan ay yidhaahdeen baa la arkaa, dib loo arkaa. Oo imika hadraabiba waxyaabihii uu sheegayey sagaashanaadyadii, waxaan filayaa wax badan baa imika soo ifbaxay oo la arkay. Markaa ninkii markaa la joogaye uu u sheegay, dee waxaan filayaa inagu wax ogaalsan yahay oo xog badan buu sii yahay. Markaa nimanka abwaanada ayaan lagaaga fogaanin, intaasaan maanta odhan soo araarinay. Waxaan filayaa inuu barnaamijkeenu si rasmi ah noogu bilaabmi doono. Waxaan u yeedhi doonaa labada abwaan aanu martida u nahay, Caawaba Cumar Axmed Yuusuf iyo Maxamed Saleebaan, ha inoo soo galaan. rag waa dhalinyaro malaa markaan abwaan yidhi rag badan baa mooday inay wadayaal soo galayaan. Waxaan iyagana u yeedhi doonaa martida Khadar Cawil, oo isaguna martida inoogu jira abwaan Khadar Cawil ayaan isagana aad soo dhaweynayaa. Cabdirasaaq baa isaguna martida inoogu jira, isaguna ha inoo soo dhawaado. Waxaan filayaa Caawa haddii Ilaahay ka dhigo labadan abwaan oo kaleya anigu in badan baan ka aqaanaa labada abwaanba. Labada abwaanba waa laba abwaan aad u murti qudoon, weliba jacaylkana aad. Markaa waxaan filayaa Caawa haddii Ilaahay ka dhigo inaan wax badan ka qaadan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan iminkana u yeedhayaa oon ka yara horeysiin doonaa intaanu barnaamijkeenu aynaan abwaanada ku wareejin. Iga raali noqdaa Maxamed Baashe oo isaguna martida inoogu jira, isaguna fal soo dhawaado. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد إلهي ما هذا سبحانه وتعالى يسكوك كان كأنه يقابطة مر لبعض وحن مهد علنا يا لما بو حن مهد علنا يا مرت شرف تعاد كوق روح بضن إير اللي يرضو بضن يسوى بشيء مدشة إن كل وحن كهلا يا أفكا بهذا هالقر هدان وحي يريدين كتا تابتو بهذا هالقر waxa la aasaasay in 2013kii taas ay aasaastay dhalinyaro markii ay arkeen baahida in amaba in ay u qabaan dhalinyaradu in baahda hal qor sida magaceeda ku xusan waa baahda halabuurka iyo qoraalka. Waxaan ay u taagan tahay inay dhiriisa amaba ay garab siiso dhalinyarada halabuurka iyo qoraaga. In baahda hal qor sidoo kale waxay qabataa tartamo suugaaneed in dhaqameed iyo doodo cilmiyeed. In baahda hal qor waxay markasta u taagan tahay amaba in ay hii iyo hooba la garab taagan tahay dhalinyarada halabuurka iyo qoraaga.
inaan ugu baabino dhirigin loo soo gara fadhiisano oo dhageysano anagu halkan waxba ka jeedin mayna caawa laakiin si tan baan u dhageysanaynaa maxamed saleebaan iyo cumar labadaba aqoon baan u leahay oo idinka warad ka aqaanaa cumar axmed yuusuf isaga isku xafad baanu nahay kubadda macalaa isku koox baanu ahayn waa nin muddo badan dee isagaan soo garab joognay tan kale maansadana waan ku kulanno da dariiqa isna wadiiqun buu ka soo galaano annagoo dadku wada jirno baan ku kulannay maxamed saleebaan laftiisa waxaan isbaranay 2013kii waqtiga dugsiga aanu saxaafadda ka wada baran jirnay baan isku baranay isagoo waqtiga maansadana bilowaa dadka uu soo marin jiray baa waqtigaa ka mid ahaa maasha allah waan ku faraxsanahay maxamed oo maansudeefka uu ka tiriyaad arkaysaan tii hadrawi baad moodaaba caawa hal qor way ku mahadsan tahay barnaamijyada caynkan ay qabato dhalinyarta inay maanta hool lama karayn karayo si adiga lagugu soo gudbiyo maansada la tiriyey noloshaada ka hadlaysa adiga kuu dana lagugu toosinayo talabixinta leh kharashba u baahatay badan oo inta ka garaabaysa yartahay maansa in lagu akhriyo waxay u baahatay hool waxay u baahatay layd waxay u baahatay in wacyigelin haddana in way howl badatay hal qoro oo kale waxay hayaan kaalin weyn bay ugu jiraan dhalinyarta iyo bulshada waa ku bogaadinaynaa waxaan leenahay dadaal baad haysana ka sii badiya cumar iyo maxamedna waan u ducaynaya waxaan leeyahay allah idin barakeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan idhahdo bahbahda soomaalidu iyadoo dhiirigelisa qabyaaladda waxay tidhi maalintiina odayoday u shira habeenkiina habarhabar u shira oo habeenkiina bahdiini iyo xitaa walaalkaagii kaa weynaa kala bahda ahaydeen waad ka xaal qarsanaysaa mawti waxa kaloo odhan jireen maalintiina hareerahaaga la eega habeenkiina hadalkaaga hoos loo dhiga soo ma tanunbay dhiirigelinaysaaanoo dee walaalkaaga kale kala bahda ahaynbad habeenkiina hadalkaaga hoos uga dhigaysaa maalintiina rag kale dee isku tulka timid hareerahaaga iska eegaysaa mawti marka gabaygani waa gabaygii gabaygaas weeyaan baasha ka hadlaya marka wuxuu ku bilaabmayaa gabay waa qasaanadii haddaan quudka laga dooran qunuraaca mahadheed haddaan runi quweynaynin quruxdiisu way kaa luntaa qaabka loo dhigay noloshii qabyoodana haddaan qodinka loo taagin sida geed qalooc ugu baxay kaa qaribantaaye qaylo iyo odhah laguma saxo qabasho mooyaane qaryaanaa murtida qaaligaa qoofalka u xidhaye dhaaxay ka qiiroonayeen qaabdarada taale waatay ku qeexeen tixaa qaafadii gabaye afqalooc siduusoo kalaan qaran u goobaaye qormadii abwaantima caddaan qaar ku sii daraye qoranaan sidii sii xardhaa qayladhaan culuse suugaan wax lagu qaadan karo waa la soo qoraye qusiusidu halkii ay dhigeen qodobka faalooday tixo wada qabyaaldiidabaan qawda ku hayaaye qolkuraaga nimanbaa tirshiyo maanse qaab darane qoraxday sideedii wulwiday qamar u nuurtaaye soomaali qabar baa ku dhacay aada u qaraweyne qoomaheedu way farabateen qiimigee dilaye qalad fahantii noloshii miyiyo qaab magaalabe miyina waynu ka nimi magaalo caadina maynan gaadhin mogta haddaad guri qotomisood qalcado quruxsan taagayso leben soo qalloocdiyo dhagxaan meesha qaban waaya oo kaa qarqooroo dunshoo kale qarqooraaya ka qaaday dhahaan wiilashii qaabka loo diraye waxaan taa u soo qaatay haddaan kaaga qabax siiyo qof qaldamay sidaasuu bulshada qaran u seejaaye haddaan layska qaban waa hubaal inuu ku qaamayne qabiilkaa leedoo kugu ladaa waa qasiyo yaabe qabyaaladii waxay geysataad qoob la rog weyday ee qoobad kuga ooday ee qoonsi kugu beeray qayrkaa waxaad kaga hadhaad weli qadhaabtaaye qabarbaa qabar laga bogsaday oo filkaa kaba qashaafaayo adigaa u qaashaarto oo qaata abidkaaye waxa laga qandoosado adaa qiimo weyn bida e qardoofihiyo waa waxa ku baday qoomamiyo ciyale jaynahan quruuraxa ka badan qoonsi laga waaye iyagoo qadaayay haddana nolol qorshaystaane qorotiyo waxay dhuunyadaan mulaca qaarkiisi qaran keliya weeyo wax kale kuma qoloobaane waa dunida qayb idil misena waa dalkaa qudhahe innaguna qol baan buuxinaa amase qaybtiiye quwaddeennu waa qori xargalay qamaxla siiyowe oromoo qamaamta habeen q
qaban dadkeenaas. Qosol dibadda yaalaan sidii ugu qaxweynaaye maahmaah qadiimiya haddaan qaafo ka higaadsho qof kastaba qumanihiisiba qoorta loo suraye sida dheenta qooro loo baxdu quruxu sheegtaaye. Sidii bay qabiilooyinkii kala qoloodaane, sidii bay u kala qaybsanto qolobo waa meele, sidii bay qurgooyo u jirtaa qooq wax loo diliye, sidii buu qofaan aysan gee, sidii baa qofaan aysan geysan eed qowrac ugu yaale, sidii baa habeen loo qashaa qoysamaan jecele, sidii bay qabweynidu u tahay qiiro la isbidee, sidii bay qabyaaladi u tahay qaabka nololeede. Khuraafaad sidii ba qalbiga loogu qorayaaye qorod iyo sidii bay u fidi qaaxadii cudure nin qaldamay sidii buu qumanay ugu qadeeyaaye qarfo iyo sidii baynu weli qarar u jeexnaaye qosol bay sidii ugu jabtaa talada qaarkeedee sidii buu qaldaan ugu arrimin qaafil rogayaaye qof kastaba sidii buu u suri qufulkii reereede dirxiguba qarmuun buu fagtaa tan iyo qaabiile innaguna qabyaalada sidii uu qadarinaaye. Qabiil cay sidii buu u yahay shay la qaayibaye qaafadu sidii bay u mudan qiimo la idiyeye sidii baa qurjaaf loo dhahaa wadar qusuuseede sidii baan damiir nooga qaban ficilka qaarkiiye sidii baa ciqaabtii qabiil xadadu qaydaaye laba qoys dhisaayaa sidii dabaru qoobaaye sidii buu u qaadhay cabdow ubaxa qaarkiiye sidii bay badaa ugu qubtaan qaankii soo kacaye eelkay qabyaaradi dhigtaa qixisay xoogiiye qulul bay u yaaceen siloon qulub dhaqaaqiye sidii bay qoryuhu ugu dhacaan maxasta qaarkeede agoontaa sidii loo qashaa loo qulquloodeyne sidii bay u qaadaa asay qaalidii dumare qamuunyada sidii bay dibnaha wada qaniintaaye dabin baa la wada qoolayaa hoos u sii qodane booraan qafilan baa jirtiyo qamash la eedaaye. Qisadeedu waa murugo iyo qiiro iyo daale shimbirtii dhimbiil qaadatee qabatay buulkeeda qaladkay samaysoo kalay qodob wadaagaane sidii bay su qaadhaamisaa sino qorgeysaaye sidii baa qalooc ugu jiraa qaabka nololeede sidii bay u wada quursataa kii wanaa qoraye sidii baa qabiil loogu tirin guulihii qarane sidii baa nibaan qaban karayn jago u qaytaaye sidii baa gulaan qururushlayn loo qadariyaaye sidii baa wuxuu soo qaribo loogu qariyaaye qeedhin la daaqay tolkii ugu qadhaabaane markuu qudhun dabaashay cumrada ugu qobeeyaane iyagoo qasaasilay mar kale qabo yadhaadaane qooqiisu qooq buu dhalaa qixiyo beelaaye qarankuu sidii uga ridaa qararka dhaadheere. Nin qabyaalad samamoodayow qaafil baa tahaye mar haddaad qofaan kuba qirayn qolo ku raacayso hadda guuf lagu qubay haddaad amar ku qaadayso erladaa ilaah qoofalaad kala qudbaysaaye qaaraddii ilaah kuu qoraad kala qalaysaaye qabbaa kaala weyn caalamka quruxda loo yaale kaswa kanta lacag la soo siila ilaado inaadeerkaayo reer hebelaa fooqiisii la weeraraya maanta difaac mowti dabeetana isagoo xamaysan buu ku soo gelaya hadda majin qaadaa loo qaaday. Wuxuu yidhi nin sheekho qur-aankiina yaqaan qowlka nebigeenna iyo niman qabriga miisto oo qaadka dhilanaya jamciyadda qurumuhu miday qalin u soo dhiibtay iyo kii hunguuri qaatayuu maanku qolofoobay iyo kii shacbiga soo qatalay qaaqna kaga siiyey intaasoon isqabanayninoon qowlka ku heshiinin sidii bay qabyaalada shir iyo qolo u keentaaye sidii bay u qabanqaabiyaan tala qabiileede sidii bay dan guud qaadi ceed qada wadaagaane. Waa toban qofoon isku mowqifyo awtaatoon ahayn ayaa reerka shirayo doobtana waxaa loo yeedhayaa mid hadduu doono isagu basaasa mid sheekh aho umadda wacdiya mid xoolaha umadda soo dhacay mid kaloo hantiila waxba la isugu wada yeedhaya maogti dabeetana intay soo wada fadhiistaan bay odhanayaan arrinta caynkay caan ka soo waanu qaadacan anagu haddaan nahay reer hebeladaan bulsho yahay qabyaaladda haddii qiimo lagu yeesho quwad iyo hadday keento xoog dunida qaabeeya qowmiyadda soomaali baan qurux weydeeni qorshe iyo xal baan loo samayn lagu qaboobaaye
قلف لگم گود دایه گناد قاره هرو دایه مر ایرال وقعتنا دواد قاب کد لب تایه دین تین آو لغو قنع قاعد میلیدی قرار دعایا آن لیسک قبلا قلب که آفات ک قصل فانا قیل قابن یکر سوق هرقات ک کلیل قمع قری لیسک شرو قری روح گینت مسکین لغو قلب آب تمی آگون گونیا لگه قاعدی لندر قبیل شیکتیو کو قدمی وایی لانگاب لقور سده اسلام قایل لگه درشی فکر قبضه فولاد قلدمی قادن کریمایو این قبیله شرف لیگر دیو قادن کریمایو قوت یه این گاریو تلیاری قادن کریمایو وحی هر اینا خلق قوی قادن کریمایو گورتی سمکاتلی سیو گوبه وایل کل آقایانی چیفتار لگه درای گلان بان سو گروهی لایه این تجربه گبرتیو کی دوگاه دبوانده حال ابر که گیل می ارکتیو هگردی گنجی شکال و گیرودیگی ایو که نیگی دعایه کی گیدن کراو ها که گفتنی یلکی و حنوا گلایه های مگا بالا مگا افسادو کرت احوا مفرم کر دردان اینکی قبلا مرک برا و مگلو حق جس نکم مرم مرکه یلو گذبان تهیرون تگرش دایی دنا کسی نیا مرد افسادو گونه یا دنیو اما گوگل عقد و حنوا گلایه های علان کان گرداشی دو مش تو شمید ابگرین یه لجوجی چه توحید عدام کنن جو هذا وح او قلبی نیه قادر نبوده چعلا هاستیه جدید کنن گارت های او درنت های ای گاش ای آر قلدرن هاستیه گفنو کویر رو گفنو کویر رو اومد آن سگبین اومد فعیه گنتالها که هاگ نقطه گاشان او گنی هاگنه کو قدم وین حدیث ها گرایلی ادح دک هاگ گیسنی نک دیگر که جدیده که سری گلو حسوس کار و یه نان گاج مرفت دا لاغون نگان گذال بی گیدیو اوت های مرگ و حنوا گله یهای عمر یهای هگامشین هنگورین دمیراو گرشوی هدیلی تلا دنیلین گاج مربو خوگر فیه کرواکسی گه میان همبوگن و اگه به چه دیو گذا ثابن آیو کروهی دا آبز کیو کارا بدان خوگود عرصای فایون ادیگرمی ویه سه گندو ادی دگه خوگوند و ملدهان تان کاغا کروی گلال کیو کم خیلی مرگ که وحنا وقلا يا هاي قبلني ما محيط هاي وح أي جل يسيء وح أي جل يسبع كي قرن يوشك أبارك يكو جيدا كي يجنا الله قسمي ميار روح قرآن الله أجد إلى شرين صوتن قهدة كلي جيد صوتن قوني نقطة إسكو صعدة جارك إلما قبأ كسيسة أورك هذا قبشدة إني هي قدوتين صوتن قوت الله دراي اللي جو يلي جون توشرا قال هاي الحين يقول جيدي وين صوتن الله قدر المري إد أن جينيو جون تلاقي لقي مدام قبلني مدو أول كورة تقدر قبوها سلطان كقبوها سياسي جيتك وح ما أملها قبيها يعني قبلني مدي قني ما بدأ شو سلطان كويح بدأ لك هو في البعلة يعني أنت تيفي قارك لو سوى عسومه يتيفي ذاك له أو قن لوني مو أفعل قارك وها الله وأنا عدم مثل كاسة بدري وما ترى كلا غيبنا يقول واي واي إنه يقول تسوت عن قوت الله دراي إلا يقول يقول كن تاو ترى قال هاي لهاي دي كرجه دي وينها سوت عن الله قدر المري عيد أن جينيو كن تلا قدر المدار كيف حمد أكو جبعة تني سو كجلا ويابي كجيل كشيء دواعي قبلني ما يشين كه قال وح قول فك كوجو ودا كوي عادك شاد يو كوجا شاد سيسو إياك أكو جباي أقعد كوجو قدايي محو جبعة كوجو ثري ود قريوتي وحنا قال لي هاي جيب الكه مرتي قونا باتري جيب الكه أونال گودن اوبر که چرا گیر یه هنر کوکو چرایی گذاپ تی سوام مرک پوگی گمیسته ها گوییم که کتال که دکلا وحی تای شرای گاچه در رکی گیت تیه سواحن کی گویی چی باد کی گاهیه درن کی این تی گوس الله رای رگویی لگور عی اما تلیا گاسیو گاشانه لگودی گذاپ تیه مدابه مقلبت هیه ایلوبه گامیه نسارنا نیکه گذار کمانده فلانها کوکانیو وح الله گرب تای تاد که کیو گماده گم کسیه شلی یه گلودن دیسی وای گلودن دیسی و حالا گله یهای داد کل بده گونیاد و اگهش خوراته که لگور کوه چبه یعنی گانتها لگو چرین می دنیم دل گاریو افکار تسوی چری گارایوس که قائل دا یه حمله گرگاره کو گوس اتبیه آن دو گدبی نیه گیدار کنه کوه سیره و این لگه گناه برشده نگه بگید این تئد گفی عایل لگور ما گرادا ده وحی لگه گلگلن چیری مرکه گوگش لارا رو دنگ گرم وای می دگون نلگه تگو هدی گل فعلادیو کم عیار اساس تنگ گلادیه بر واقع ده کوریه دلگو گو دنبیگاو حاجله کوی گودیایی
نين كوغو سوين يهي وانادا حطو قبو عيد كلاوغو في ساميقي يجوكتا انتا قود عرالها كلاقايا اونكا كلاقايا قعالكا كلاقو راسو كايوه انتو هيا قدون كنقر ودانو يهي وحي الله قبلا ما يقوي يناف لاهو راي قوشو دواولي لما قاري يالكي قولكي نمودانا قود عرالها شاقيا ماها سياسيا مضحي وانيكا سو قود كعراكو لاي وامده قاميا اما عاقلها هاو اما سلطانها هاو اما عيد كلا الله عمامة هاته نيكا سو قود كاكو عرالستو مده هاي لها هادو ارحنا كتبيو وحنا قونا يا قود عرالها انت تلديسو يقرشيسو امي اللي قاني عدنا انا وحبو كنو قوني راقي قودي ايا نيكو قيسوان يا هايوانا دا هادو قابو عيد كلاوكو في السامية قيقو جوكتا انت قود عرالها كلاقايا اونكي كلاقايا قاعل كي كلاقو راسا كايوه انتو هيا قدوان كنقر ودانو يهي وحي الله قبل ما يهي قوية نفلاه راي قوشو دي واولي لما قاري يالكي قولكي نمودانا دالينتونا قمانية انتي قاري اونتهي مركا قيد الله قرار راي لقو قورة داباداد قيرش لسكال لقايا انقدال بلودين ايانا واقو تاييو قمر لقو سوميوبيو شبكا قوان ندانو حلق باو صاق راي قوغان ما تتشوغو قود بقو هلسيهي قورة يو شبابكي نيكستو تيفي كفانا يوكل بحينيا اما كهان شبيا عيدو سكوها لين يوار دانيارتي عيدو سكو قرية غاتو دقال حق وريكا مقليو لكن عيدو سكو قبيا وار دانيارتا بيال اما بيال احال سكو ديلو اما سياسيلي سكو ديلو عيدو ستيلي سيطة ماني سوار دانيارهم وضاقو هالكا سمعاو وردن فسوهين شبيا ويا يهي شاكو قونا هيدو قو قالا ودا تاوحي تيري قيال هوري ورابا قدودو يلي قورتان مانتا magacii ku raacnaan kaba gadoomo ina aan gadiyaban guntimaha u xaytay maqla goodigeyga iyo warka aan ganaayo geeshi haw dhamaantiin magacayga gaarka aami waya galabtay ogsoonada gabiga dacwa gilgilato ayadan gariirin gadeed hadashay oo tiri aan ku garawne saaciiran ee xiran iyo weesha gaaxda iyo godalkiisa kula nool hadaa caawa geeriya ka ahaata gaar adag runtii geesi ba tahay magacno balgaro oo kula gudboon yahay si hadaa garaafiyo gaarsiisa nambar adag urwaagii ku yeel jiray iyo waxa tahay maguuran wuxuu yiri goba tahay garta xajadeena wad guinta qana gabalkii markuu dumay gaajo urwaagii waxa uu isgiijo guudkii dushoodana ku soo gaafureegaba cid garan imeyse sac goosanaasaha weeshana ka gooyo gam ka si faruuriyaha ayuu talo ku gaaro kaan adag kuwaan adag ku waafaqay markuu waagi galaciiri gidi habar dugaag ba goobtii isugu timi ma gabanayda yaa tiri warka soo giraan giri isagoo iskudayo gaabinaya hadalkana waxa uu ku golan galay goor baa u dhacay xalaysii girka weynaa weeshiina goonida intii ay ugu ilayd iyana waaban gowracay waxay tiri walaal garab iyo gacan walaalnimo gargaar waa laga helin marti timid goshaaduna gurigaaga hoos digama kuma ladayse lagu garay dhurwaayo inaad tahay mid aan gelin aaminada gabigeed gabagabana wuxuu yiri gowsahayga adag iyo miciid ka garataa inaan ahay gumaadaha gaadaya maxaste goolkiisa naaxiyo gurgurshaaga reerkana gudninkii ku aaminay soo garaad xumaaniyo caqli gaabin uma geyn abaal uu u galay dhidir ilaa maba gudaye aniga waxa iga caqli xun buuri kuwiin waxa ugu aaminidi ilaa marka hore anigu waraabaan ahayo de xoolaha way cuni jiray laakiin ka waxay dhiibtay aaminay ayaa aniga iga sii caqli daran buuri waxaan uga goleeyahay gabaldaya sidiisaba qoraxda guudka joogtaa hadda geesta qabato aragtay ku gooba gelin horena waa cayn galabtiina nooc kale uun kale gadaasay qaarkood had iyo goor u gadoomayaan oo waxa jira ragalo xumo uun gudin awalkana markaas siyaasi waraabahaas iyo aamin kuleen isagoo doorashadii heblaayo ku soo dhacay ama intuu soo fariistaan waxba qaban ayuu ku imanayaayo magac cusub kula soo baxayaayo xiliban hebel waa waraabihii magac badashay soo maaragtid i doorami ku leeyidi inagina eegi mayne waan dooranayna hadhuu salaan uu ka calaacalayna marka bulshada ayuu baan u dhibaatadu aanay inay bulshada dhibaatada leedahay ma asalan intaas ku soo gabagabeynaya inaanu fankii goblamin iyo in dadku nool yahay oo wax uga baaqi yihiin hadimooyinkiina soo maray ee burburka bulsheed afeed dhaqaneed akhlaaqeed falsafadeed in ummadda waxu nool yihiin ayaa caawa markhaati cad halkan ay ka yihiin maxamed iyo cumar dhalinyaro kale oo badan oo la mid oo habliyayna maale waan arkay afarta maanse ee halkan laga tiriyey
oo laba kamid ah falsafada nolosha ay ku saleysan yihiin fog oo afka iyo arrimaha bulshada oo laba isiraad isugu xiran ee ay soo daayeen iyo laba maanso oo jacayl ah oo yana arrimaha bulshada waliba halkay u dhimaataya ee ku dacalibayso waliba ee maansada hadii ay bayd maayo Umar een waxa ay ama Umar basidiis waxa ta maansadiisii hore een meel buu qorjilic u yahay qof walba meel buu u jilicsan yahay waxa ka muuqata dhinaca haweenkeenu u jilicsan yahay een ama daraasay uu sameeyay ha uga soo dhixbaxdo ama abuurtiisa qofnima iyo halabuurkiisuba een xaqa haw caloor jilicsanaadaan een labadii samaysaba dareenkaasi uu ka muuqdaa een maansadan labadan maansay kale ee maxamed saleeban horta maansada hore afka ka hadlaysa waa maansa culus runtii waa maansa culus oo u baahan in gaar loo falanqeeyo iyada oo kaliya qadar saacada lagu dul nasto meelahay ka hadlayso ay gacan togaalaynayso taariikhaha iyo muddada dheer iyo dadkii ku taxnaa mawduuca een sida uu laba dhagax dhexdood uga soo baxayo ee qof walba abwaan walba halkii uu ku suntanaa iyo waayihiisii uu u barkinayo taariikhahan inta la garanayo ilaa laga soo bilaabo raagowgaas laga imanayo maxamed ibraahim warsame xadiraawi oo maanta nool iyo inta ka dhaxaysa een afku waa hiddesidaha ayuu madi leeday maxaa loo yiri afka afka hooyo waxaan filayaa halkaas inuu karaso wuxuu sidaa taariikhdii ummadda noloshii ummadda waayaheedii maalinta afkaasi wadeecoobo ee hoos u dhaco ummaddaasi taariikhdeedii iyo jiritaankeediiba khalkhal iyo wuxuu gelayaa haddii ay bahaydmayo halis waxaa la yidhaahdaa nimanka cilmiga bulshada ku xeesha dheer ee urbaana haddii la doonayo ummad in la dilo afkeeda lagu horeeya ilaa afka laga dilo ummaddaasi ma dhimanayso laakiin maalinta afka la dilo ummaddaasi way dhimatay halka gabayani uu xasaasiga ka yahay waa halkaa inagoo maanta og xaaladda afka soomaaliga siduu hoos ugu dhacay oo ay markhaati ka tahay in xiriiryaheennu caawo idinkoo intaasoo dhallinyaro halkaasoo fadhido suugaanta u yimi haddana dareen buu qabaa markuu lahaa gabadana waa maxay waa dareen jire oo aan la garanayn erayadii muhiimka ahay afka afkiiba wuxuu ku soo koobmay boqol erey oo aynu caanaha iyo biyaha ku cabno haddii intaa laga gudbo afkii waynu ku merginaynaa wuu lumay wuu lumayaa wuu tasoobay hadal badan halkan aniga caawa runtii waan idin soo sharfay maadaama dhallinyaradii aad tihiin annagu qolada imika waa adduunku waa buuro buurtaasaa qolana xaggaa hoose ka soo farantaayo qolana dhekadii kaga taagantay qolana waa daadig inta maanta buurta dhekadeeda fuushanay siidaa degaysaan ka mid ahay idina inta soo fuulaysaad ka mid tihiin xiriir baa loo baahan yahay intaa ka siidaa degaysa iyo inta dhekada fuushan iyo inta soo koraysa xiriir ka dhexeeya baa loo baahan yahay oo aanu lumin kaasoo maanta inaga maqan oo aniga maanta halkan yaiga weyn dawaacidna waan idin wada dhali karaa baan u maranaya intiin halkan fadhiyaa waxay ahayd kuwii aniga ay dhali karayeen inay fadhiyaan si ay u qurux badnaato oo ay noloshu u sii macaanaato oo matalan dee maanta xasan ganay oo kale iyo haddii ebhaydmay raggaasi ay fadhiyaan cali silmaan bide iyo rag lamidkii laakiin ayaan daro anigii baaba jeesahoo iminka geed garaac u muuqda
oo halkaan imaadaan ilaahda ama waan ugu yar ama waan ugu weynahay ama inta ugu weyn baan kamidahay een adban idin salaamayaa waxaan ku talinayaa aan chaansiga ka faa'iideystay barnaamijyada noocan ah ururka magaciisa ma hal qoraal hal qor oo inuu inaanu ka dhigin mid sanadkii mar la qabtay hadii aan toddobaadkiiba mar la qabanahayn in la qabto labadii toddobaadba mar bishii laba goor la qabto oo abwaanadan oo kale hablayaynamaba abwaan waan oranayaa waay waxaan abwaan u oranayaa sifooyinkii abwaannimadu waxay ka muuqataa maansooyinkooda da'du iyo abwaannimadu iskuma xidhna maxamed ibraahim warsame hadraawi oo aynu naqaanaa riwaayadihiisii ugu horreeyey ee hadimo iyo guri ba'owiyaa kule midna wuxuu ahaa 23 jir midna wuxuu ahaa 24 jir waa riwaayadihiisa caanka ee kusoo shaacbaxay marka cumar iyo maxamed inaynu siino darajada abwaannimo ama hebelo kalaba oo hablayaal mar waxay ku xidhan tahay wax soo saarka ay la yimaadeen.